asalaam ullahi caleykum waraxmatuhu wabarakaatuhu kulan wanaagsan halkana waa dunida for kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono khudbadii ra-iisul wasaaraha wadanka ethoobiya abiy axmed cali uu kaga hadlay xaalada guud ee wadanka ethoobiya oo xilligan wajahayo fariin adagna uu ugu diray dhinacyada kala duwan ee ay qusayso arrimaha kala duwan ee wadanka hadda ka jira iyo qaababka kala duwan ee ay uga hadlayaan intaba raisul wasaaraha waddanka ethobia khudbad dheer oo u jeediyey ama war-saxaafadeed dheer oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in arinta xaaladda guud ee wadanka ithoobiya horta ay tahay mid degan oo nabada dhibaato iyo keylo iyo buuqna uusan ka jiran waxa uu sheegay dowladdu inay sii wadi doonto dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo qeybaha kala duwan ee dalka iyo kaabayaashiisa waxa uu sidoo kaleeta ra-iisal wasaaruhu caddeeyey in luu baahan yahay in ay midaas iyada ah cid walba kula shaqayso qalbigeedana ay geliso ra-iisal wasaaraha ayaa waxa uu si gooni a uga hadlay arinta kala dirista ciidamada waxa uu sheegay in muddo ah inay soo socdeen dhibaatooyin kala duwan oo waddanka ka jiray taasi oo dhinacyo kala duwan lahayd midwaamida koobaad waxa uu sheegay in ay khatar guud oo ballaaran oo tii waqooyiga looga tusaale qaadan karo ay ciidamada deegaanadu marwalba dowlada federaa iyo ciidamada ay ku ahaayeen waxaa kaleeto uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay ama ay aada muhiimad weyn u leedahay arinta ku saabsan in ciidamada gaarka ee deegaanada iyaga laftooda ay fursad u helaan sidii dib u habeyn loogu sameynlaa لها وحنا لها حالة دوضة نلولة وحوش جيء إن ودن كيثوبيا marka la fiiriyo ciidamo kala duwan oo farabadan oo meelo kala duwan ku baahsan kuwaasi oo dhin maamulo kala duwan hoostaga federaalkii ku jiro ay ka jireen aanana iska warqabin amnigana si wada jira sida ugu sugaan ay adkeyd waxyaabo badan oo culaysi in ay soo food saareen xiliyadaasi kala duwanaa ee ay jireen waxaa uu ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeta soo hadal qaaday oo uu sheegay in marka la fiiriyo xaalada dalka ay tahay muhiimada baad ciidan militaria oo difaaca dhammaan shacabka etoobia iyo danaha wadanka isaga oo sheegay in marka la fiiriyo xaalada kelia dowlada federaalkaah khatarta dhinaca dowlaa federaalka a kliya ma ahayne waxa uu sheegay in deegaanada laftood ay isu adeegsan jireen ciidamadan iyaga dhexdood isu adeegsan jiree oo dadka shacaba loo dhex aeegsairaba maamul hadiiay khilaaf yar u yimaadayisu adeegsanayeen arrintaasina ayay ahayd dhibaato weyn oo wadanka ku baahday oo caqabad ahay waxa uu sheegay hub fara badan oo xarkaha goostay oo aan dowladda federaalii xakamin karin inuu meel walba yaalay oo ciidamada deegaanadu ay haysteen inkasta oou dhinaca kaleeta ammaanay keli aha caqabadaadka muuna ka hadlina aad buu ammaana ciidanka gaarka ee deegaanada waxa uuna sheegay <muchimad> in e, ay muhiimad weyn wadanka dhinaca kaleeta ulahaayeen meelo badan ay ka qayb qaateen dhacdadii waqooyiga ay kaalin weyn kulahaayeen sidoo kaleetna meelo badanoo amniga dalka ah ay wax kasuiyadaoolaga duulabuimara caabaadkaas jir eeguudwaaakamia waaaba caqabaadka uu sheegay dhaqaalaha wadanka marka la fiiriyo iyo ciidamada jira faraha badan ee malaayiinta ee meelaha kala duwan ku jira inana isu dhigmin oo ayna suurtagal ahayn dowlad deegaanadu maba haystaan buuri dhaqaale ay ku bixiyaan mushaaraadka ciidamadaas faraha badan ee deegaan walba uu haysto sidaasi darteed dowladii federaalka ahayd culays baa dhinaca kasoo fulayo oo lacag celin iyo hanti celin iyo mushaaraadkii inay wax ku celiyaan e kabaan maamuladii milatarigii iyo ciidankii dowladda dhexana mushaar buu rabaa wadankii dhaqaalihiisii hoos buu dhacay sidaas darteed in dib u eegis dhinaca dhaqaalaha alafteeda la sameeyo ayay muhiimad u leedahay buu yidhi arintani waana lagama maarmaan culaysna dowladeegaanada way ka dulqaadi doontaa buu ii oo dhinaca dhaqaalaha maadaama aysan lahayn kaabayaal dhaqaale oo intay hanti kasoo saaraan hantidaas iyadaay mushaaraadkacdamaoodaubrra qodobada uka hadlay tusaaeaa marka laga reebo hal mar oouu yiri cdamadan dadaalo badan baysameyn amniyaadk qeybbay kasoo ahayen wax badanbay naga soo caawiyeen waxyaabaha kale oo uu sheegoo dhan waacaqabaad

maadaama ay dadaalla soo sameeyeen ciidamo muddo jirana ay ahyeen maxaa diidaya bui in la qarameeyo oo laga dhigo ciidan qaran kuwaas oo kamid noqon doona militrga hadii uu qofku diid bui mltrg inuu qeyb ka noqdo boolis federaalu qayb ka noqon karaabu boisfer hadii uu diido boisa deganadu ka noqon karabuiqbhadii uu intaba diido waaanusamybuidibaejiniyoabid

ugu adeegaan marka waa lagama maarmaan buu yihi arintaas iyada ah in iyadana aan loo daymola-aanin waalagama maarmaanbuauududaioaiga wau yii suurtagal ma a buu yiri wadan jira oo weyn oo weligii dhibaato iyo wixii iyo qalalaase iyo hawl aan la soo kulmin in xuduudihiisa ay ciidamo shaqadaas waxaa loo dirayaa bui militariga wadanka ethoobiya wax amni ah oo haba yaraatee dowla deegaanada laga doonayo majire buri oon ka ahayn gudahooda ciidamo booliis ah oo arrimaha amniga gudaha suga

midaasi waa fariin adag oo mar kaleeto uu u diray dhinacyada kala duwan ee weli maanka ku haya ama niyada ka jeclaan lahaa in ay hawshooda iyagu sii wadaan waana hadal ka hor imanaya mar kaleeto khudbadii ama warsaxaafadeedkii ay golaha amnigaee deegaanka soomaalidu soo saareen ahayd waysii jiraaan ciidamadu rasalwasaare abi axmed oo hadalkiisa sii wada warbxintas amawarsaxaafadeedkaas dheer e soo saaray waxa uu sheegay caqabaadkaas markii aad fiiriso wanaagyadaasna aad fiiriso qorshaha arintan loo dejiyeyna aad fiiriso intaba intii la ysu yimid oo laga tashaday oo layswaraystay baa dhammaan dhinacyadu isku waafaqeen buu yidhi inay midaas iyadii lagama maarmaan tahay cududa ciidankana la mideeyo hal meella aan ka wada duullo wadankana aan horumar sidaasi ku gaarsiin ciddii waxaas wax ka badelan wadaay wuxuu yidhi labo arrimood waa mid un haddii ay fahamdarrahayso oo aysan weli waxa aan sheegayno iyo sida aan wax u wadno aysan fahmin weli waanu soo dhoweynaynaa wuurhi waan fahamsiinaynaa annaga ayaa fahamsiinayna oo fahamkaas ka maqan waanu fahamsiinaynaa haddii aysan fahamdarro ka ahayne diidma ay ka tahay iyo madax adeyg ashir baanu u dhigaynaa wuri gacan bira ayaanuna ku qabanaynaa wayna dhaqan galaysaa buuri sidaay tahayenu dejinen ugu talagaen u qorshaynay ayay arintan u dhaqangalaysaa cid looga gabanayana malh ayuu ralwasaaruu yii marka cid kasto isku dayda arintan inay kasoo horjeedsato haddii ay usuulfahmintu ku dhacay aysansi fiicaufamifa naga rabaan ama tal naga siinayaana talada waanuka qaadananawaanuna soo dhaweynaynaa dadka talooyinkana siiyey ee hadaba ciidamada inla kala diro nagula taliy waaami bui taageerayaal dhinaca bulshada ah oo fariimo kala duwan naga soo gaareen iyo sidoo kaleeto qaar kami buuyii aqoonya iyo wagaradka wadanka iyaguna waaykami noqoaudada tlooyinkana siiyey talooyioodaa waanuqaadaa ncidii si kalewaa aasa anjabaad adag ayuu udiray Dadka layhin, Lakin, sikara, yuri, marki, oo dadka qaarkood ay leeyihiin maamulka deegaanka amxaarada ayuu la hadlayaa laakiin si gaara ayuu ula hadlay waxa uu sheegay walaaleheenna xabashida ama amxaarada waxaad la wada socotaan buu yihi markii uu talyaanigu wadanka soo galay ethoobiya ciidamaa la dhisay buuri halyeeyadii xilligaasiee gumaysidiidka ahaa nidaam ciidamo oo mideysan oo hal abay dhiseen wuxuu intaa ka dambeeyeyna hawshu sidaasay ahayd buri ilaa laga soo gaaro hanaankii isbedelkali u ku yimid iyo dhismaa ciidamada oo uu sheegay inaysan ahayn wax shuruucda iyo qawaaniinta iyo nidaamaadka caalamka ama wadanka etobia u yaala waafaqsan ee ay ahayd buarin markii horetaba si aan ku talagal ahau timid hadabi ogow muadaaymwa qaoisumd waxa uu u sheegay qoladan buuroleyda is-dajiya dadkiinana dhinaca ka raaco miyey noqon weysay dee idinka ayaa og halka aad u ciirsanaysaan ama aad ku baxaysaan waxaad moodaa marka taliyaha militariga ayaan idhaahday taliya xigeenka militariga taliyaha militariga laftiisa iyo ra-iisul wasaaraha saddexdaba hadalladoodii ugu dambeeyey

hubadiisii waxyaabihii ugu muhiimsanaau ka hadlay aaaayaigaguuausugiooauuaaa ayla wareegoonaan cd kaleetooamnigawaanawa sugioonajioocaoolisa deegaanadana lyalaga doonay booli amniga gudahooda suga yo xabsiyada iyo waxyaabaa kaleet lamida a in dhaqaalaha wadanka iyo xaaladu xiliga wadan u jiro aysan saamacleeiusmausaa mid sax aha in ay dowladdu arrintaas go-aansatay meel ay uga noqotana uusan jirin qorshahaasna ay fulin doonto ayuu si cad u sheegay marka khudbaddii raisal wasaarahana qodobadii ugu muhiimsanaa intaas ayey ahaayeen tan iyo kulantii dambe waad mahadsantiin